بسم الله بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنا يا لي مروين دعالدي ادونك ميل ولبو اد كجوغتان كو سو دواده ورباهينتيني كو بهاوداي ساوثن ميديا كوبريشن او مر ولبو اد كيشان وررك حقيقوينكا سياسادا اسديدان اي كو اسوغل سنقسن يا جيسكا افريكا اي وليبا ميدا عالمكا ور غابن او هدا تاغان فيلا صوماليا ايانو جعلنا هي انان ايدين لا وداغنا هدي الله او دله او كرال نقدو شر قرسودية أيها هدا كدعى فيلا صوماليا شركة سوحو الحمري مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية مدنى حسن شيخ محمود سيدوك الوزير كبترول كفدرالية الصومالية عبد الرزاق أو أن رجيني إنه كسر جدو بيش حوادل رئيس الوزراء الجمهورية الفدرالية الصومالية مدنى حمزة عبد البرة تليها بليس كفدرالية الصومالية مدنى أسد ديانو iyo markaysay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed mudane Cali Xoosh iyo markaysay wasiirka waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliyeed mudane Faarax Cabdiqaadir iyo markaysay macnihi dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud mudane Odowaa iyo waliba markaysay 30 jir 30 milyan wata markaysay macnihi oo Cabdullaahi Maxamed Nuur magaciisa uu yahay ragasi ayaa kulmay sambuluulshan kulanka macnahi waa uu ku jiray maxay ka wada hadleen sambuluulshi oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo wasiirka patroolka si cad ayay markaysay u yiraahdeen shirkan cawada looga ma hadlaayo shabeelada dhexe iyo markaysay hiiraan labadaas gobol ajendaha shirka ma lagu soo dari karo walaalay yaabay sidaas markay tahay hadalka waxa la wareegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya xoosh wuxuu yiri madaxweyne shirkan jiritaankeena ayaa ku xiran haduu fashilmana waxa way jiritaankeena ayaa fashilmi doona macni sida aan u rabno Soomaaliya inaan hoggaamino si marka jiritaankeena meesha aan uga bixin wuxuu yiri arinta shabeelada dhexe iyo arinta hiiraan madaxweynow adiga iyo sambuluulshe ka wada hadla adiga iyo sambuluulshe iyo wasiirka patroolka iska wareysta taasi anagu ma dhexgelayno laakiin sababtaasi shirkaasi inuu u burburo shirkan ma rabno ama maadaama xaaladeenu hadha hadha ay tahay oo Puntland ay soo hadashay Axmed Madoob halkaa uu degay waa inaan ku fakanaa buu yiri qaatumo yaa sidaa dhahaya ninka ma jeerteen Ciise Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha xoosh waa inaan ku fakanaa buu yiri qoliyaha qaatumo waa inaan ku fakanaa qaatumo waa inaan adeegsanaa aan ku baxsan karnaa hadii kale qorsheena uu fashil maaya markaysa macnaheedu Axmed Madoob wa inaan go'aan ka gaarnaa wa in sida ugu dhaqsiyaha badan markaysa macnaheedu go'aan aan uga gaarnaa Axmed Madoob Xamse Cabdi Barana wa inuu noo joogaa oo aan la eriyin aan isticmaalnaa isla markaasna macnaheedu inagu na soo daba fariistaa Asad Diyaano iyo aniga oo xoosh ka daarood ahaan wa in markaysa anaga uu na soo daba fariistaa waanu wad wadanayna in the name of Darod, in the name of Raisal Wazari, in the name of معني أحمد مدوب أيان أو وضانينا حمسة عبد برا in the name of كبلالح أيان أو وضانينا سيدو كالانا ماركيس معني كسماي وحان أدي بينا مريحان بان أدي بينا قاتمنا وكوفا كانينا بنت لانا سيدا سان كو أفجرينا حديك لسوماهن أديغنا وحاد حالينا يساهر شبيل حسن شيخ محمود waa u yaabay sida markaysay macnihi reer abtiyaashiisi sambuluulshe iyo Cabdi Rasaaq macnihi ay 180 digrii ay soo wareejiyeen ala haasil madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Cali Xoosh warka ku soo celiyay wuxuu yiri niyow waa kan markaysay Hirshabeelle ka hortimaaday ka carootay boorkii shalay la soo bandhigay qareeradii qareeradaas carab badan baa ka timaaday waa kan hadda Puntland ay carootay waa kan markaysay Soomaaliland ay furka goosanayso waa kan awdal
يدنا إلا ذهاي أنو ما بكي أدنى نلقى خلدي قريرات دي وحكالي نغطي تاساك لفتينا إن وسير كشير جرائد وقبطو بنتلان يهرشابه اللي مركا يقرالا كل كلول أي صوص عارين هرشابه اللي لغو شاقا وارتي عبقال هده يقو عشر رده ركون نغو تاساك انت إن ماركي سيئو يرادو وسير كي دما معني قريرات دو وي نغى خلدنطي mid horo la sameeyay 2015kii ayaan ku soo qaladnay kulaha ma arkayse tii la soo bandhigay khalad ay ahayd waan ka raali gareynaya damul jidid dabeecadoodu waxa way daraad umulsooyinka iyo ma arkayse macnay foosha iyo cashuur markay duldhigeen oo dadko dhan dal iyo dibad ay qayliyeen waxay dhayn maayma istaghfirullah loolama jeedin sidaas diwaan gelin ka bisan u jeednay qofka dhintay qofka nool laakiin waa beentood macnay maharin hawshoodu sidii bay u wadaayaan sidee u dhici kartaa dal qeyraadkiisa la soo saarayo qareeradii waa ku qaldanay meesha macnay kinter garden miya macnay kidding meesha macruur baa ku dheeldheelaysa mayga wuxuu dhaaminay minay u dhaha minay minay induntoy induntoy macnay yaani meesha kinter garden miya waxay waa qaldanay hana laga raali ahaado siyaasiin baa qalad fasirtay see loo fasiraya qareerad aan soo qoratay oo markaba caalami ah aad dul dhigtay waa qaldamay hadda waa qaldamay maxaa u dhiiweyday saacada gudooda markabka la taagan yahay maxaa u dhiiweyday markaysay macnihii xalay maxaa u dhiiweyday maanto dhan ilaa iyo macnihii Hirshabeelle ay hadasho awdal ay hadasho Puntland ay hadasho macnihii markaas ka dib aan dhahmay waa qaldanay waxaasi caruuraha xataa loogu ma sheekeeyo caruuraha waxaasi wax loo sheegi kara maahan markaas kasto ay ahaato madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday إن ماركيسي يعني حوش وحكويري علي قود لاو أديك إيقال هادل علي قود لاو أديك إيقال هادل مدحوين أمر كويري علي قود لاو أديك إيقال هادل سنبلو الشيء كيب بطرولك بف ويبحنا قيم أديك هبين دنبال لبالا ميدب إن لو فريستو حسن شيخ محمود او فيلادي فديا ايا لوغا كلا تغي انا ورك رسين كيسان كسين ايا اساقو فديا لغا كلا تغي او ديال وعيس لا ايانا بريتو اللي صدح او ادرا ايا نيكا لا يرادو ماركا يسي حوش او حسن لكل مايا سي ماركا يسي لو ديرو او علي قود لاوي مصلحات لوغو حيرو او لو دجيو او قريرات دانوي قلدن تيليلي يهي يعني من ديدن با ان لغا هدلو شابي الله دلحي niman baa waxay diideen Hirshabeelle magaca Hirshabeelle rag baa diidan oo shirka fadhiya marka xaaladdu way isku qasantay meel xun bay ka dagatay horaan waxaan kugu sheegay war nimankan hartay abgaal waa loo dhaarsan yahay ogaadeenka waa loo dhaarsan yahay majeerteenka waa loo dhaarsan yahay digli imriflaana waa loo dhaarsan yahay laakiin digli imrifla kuwi matalay ayaa xaarka bariiqsaday sideedaba qof la keensaday faa'iido ma leh shalayto le mar waa kugu cilcelinayaa waxaan ku dhahay war waxaan macnihi meesha waxa wax lagu hayo wax qadiyada Mailand Mailand way ka mug weyn tahay hadda ma fahmaysa macnihi xaq la geel wax dambiil lagu qaado way ka weyn tahay berbera dambiil lagu ma qaadi karo Mailand way ka daran tahay marka sheeko noocaasi ayaa meesha ka socota marka digli imrifle qof bulshada ka soo dhaxbaxay sida Puntland oo kale oo ma arkayse bulshada macnaha aan la wardiyeynin institutionkeeda ilaashanaysa inay iska soo dhex saarto oo qadiyad leh lama huraan waa laakiin waxa wax la daawan kara maan marka si kasto ay ahaataba xisaabtu meeshaas ay maraysaa Brito la barqadii bay balansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnaha odayaal wacaysla ah bal in Cali Guud laa erga loo diro nimay oo shidaalkaan waa la qadaa la yiri musiibo keenay markayse macnihi dadkii haddayba hub cusub ay soo gadanayaan qoriyaha qofkii hub haystayna uu saliidaysanaya macnihi dalka hadda toos la isugu dilaya wadabkaas isaga waxaan rabaa inaan meeshaasi ku gabagabeeyo Muuse Suudiyeel xaw ayaad maanta aragteen oo Xasan Sheekh Maxamuud sidoo wax ku wada difaacay maxaa kalifay laba walxaad ayaa loo ballan qaaday koow gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muuse Xasan on macnihi kursiga imaamba farmaajo oo jooga campaignka ballantu ay ahayd Muuse nimo wato Axmed Faal la yiraahdo oo galmeexa uu la doonayay ayaa hadda waxaa la yiraahdo toddobaad gudihiisa aan ku fulinaynaa madalan meesha ka qaadaynaa markayse Muuse oo ninka adigu aad rabtid ayaa gudoonka gobolka Banaadir lagaaga dhigayaa horta Muuse Suudiyeel xaw
wuxuu qaatay macnaheedu go'aankaasi ayuu qaatay ma intaas ay ku ekaatay waa maya adduun gaaraya $5 million oo dollarna 14 saacadood hadda laga joogo ka hor ayaa waxaa loogu shubay account ama konto ku taala dalka Turkiya $5 million oo dollar xasan sheekh maxmuud baa ugu shubay lacag uu ka doonayay muuse suud yelaxow ayay ahayd $5 million loo fasaxay koonto ku taala turkiya loogu shubay sidoo kalena guddoonka gobolka banaadirna toddobaad gudihiisi ayaan ku siinaynaabaa loo ballan qaaday haddii aan looga boodin haddana mar kale anigu ma lagu boodi doonaa ama laguma boodi doono ma aqaan waxaa kaleeto jirtay xerada xere mirinayo oo muuse suud yelaxow uu deganaa oo iyadana la isku haystay xeradaasi mirinaayo ah muuse ka guur markii la yiri $40 million oo dollar baan doonayaa buu yiri haddii $40 million oo dollar gacanta layga saaro waan ka guurayaa ha yeeshee dhulkii qaybo ka mid a ganacsatadii waa loo fasaxay ganacsatadiiaa fasaxday baan dhihi lahaa qaybta dhimanna muuse wuxuu yidhi meeshaan waa xarunta gobolka banaadir ee banaadir state banaadir state xasan ka duwan ee muuse iyo tiimkiisa ay wataan waxa weeye xarunteedu waa meeshaan uu yidhi ka guuri maayo halkaanaana la igu duugayaa xisaabteeda meeshaasay joogtaa hadday sidaasi ay noqotona safaaraddii qatar laga siin lahaa dhulkaasi xasan uu u ballan qaaday oo macnihii labadan xisbi iyo shidaalka ku dhisan ayaa meesha ka baxaysa marka natiijadu waxay ku dhammaan doontaa muusena wuu ogyahay in la weeraro oo muuse suud yelaxow dabka la geliyo xoog looga qaado dhulka muuse suud yelaxow marka maanta hadallada uu ka sheegayo baarlamaanka fasixitaankaasi $5 million baa ka hadashiisay wuuna iska ogyahay gobolka banaadir xataa waxay u badan tahay in lagu boodi doono wuu garanayaa xasan sheekh maxamuud laakiin $5 million oo ka rikaataysnayd ayaa maanta loo fasaxay baarlamaankuu yimaaday xataa ma arkaysee macnihii xasana saxansaxan saxsaxsaan saxnaani saxsaxsaani saxnaani saxsaxsaani waxaasuu akhriyey marka walaalayaal waryaana idinku daalinin dalka xaaladdiisa meeshaasay maraysaa